waxaan ka mid ahaa dadkii ka imaaday magaalada Dhadhaab. Dabka markuuna soo gaaray inuu dhagaxley ay guwatay, waxaa noogu horeysay macalimiinta ka mid ah dhagaxley ayaa noo soo geliyay WhatsApp group oo education forumka ah. Sidaas ayaan ku maqalnay inay dhagaxley guwatay. Hal saac iyo 15 daqiiqo ayay ahayd baan umalayna markaan maqalnay inay dhagaxley guwatay. Ilaa muddo 20 daqiiqo ayaan usoo qaadanay dhagaxley guwashadeedii iyo intaan usoo soconnay. Markaan goobta aan imaanay, waxaan u imaanay dadkii magaalada oo isku soo baxay oo waxba aan ka maqneen, oo nin walba siduu dabka ku damin lahaa aan iskugu imaanay. Goobta ayada waxaa aad uga qayb qaateen oo ayagana ugu imaanay askartii dhagaxley qara lahaa siiyo iyo kuwii Dhadhaab ka imaadeen. Waxaa murugo ah magaalo idil oo weyn oo markii dabka sidan oo kale mar walba u galo wax dab lagu damiya aansan lahayn. Caawa waxaana caawisay Red Cross oo gaari yar la imaatay. Dabkii meesha ka jiray iyo tankii gaarigana ismay lahayn. Waxaan ka codsanaynaa county government, khaasatan Cali Bune Qorane, governor Garissa, waxaan ka codsanaynaa Dhadhaab sub county zone inay sidan anfacaynin. Gaarigii beri hore nala siiyeyna ilaa hadda meel u jira anaga ma garanayno. Waxaan codsi u dhiibanaynaa county government, waxaan gaarsiinaynaa President Uhuru Kenyatta and all stakeholders, arrimahan ka dhacaya qaxootiyaha aad nama farxgelinayaan. Marka waxaan codsanaynaa haddii la heli karo in la isku dayo xaro walbo qaxootiya in gaari la siiyo sufa gaarida dabdamiska ah. Markuu dabka ka dhaco khaasatan ifo dhagaxley xaga dheer aan loo qaylisanin Dhadhaab, waxaa dhici kartaa markuu dabka dhaco gaariga la helaya ee lasoo diraya inaysan biyo ku jirinbo. Marka waxaan codsanaynaa arrinta ka dhacday caawo dhagaxley waa arrin aad murugo u leh. Dadweynihii ayaa isku soo baxay, ma garan kartid ruuxi lilaaye oo wax daminaya, ma fahmi kartid qofka dan kale u jeedo. Marka waxaan qiyaasaynaa dadka 180 inay lilaay ahaayeen oo dabka ay daminayeen. Intuu hadda dabka dhacay oo meesha aan iskugu imaanay, maana arkin dadkii qaas dabka uu gaaray oo guryaha ka gubteen. Waxaan la kulannama laha, laakiin dadkii dadweynihii meesha joogeen shacabkii ayaa ka hadleen, khaasatan jaaladii dayadana ka hadashay. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa dabkanayto inuu Ilaahay naga badbaadiyo oo caawa nooga eke. War arrintaa mayna qabtin? Ilaahay ha naga eke caawa dabkan. Meel walbo aan joogno, hadday dhagaxley noqoto, hadday ifo noqoto, hadday xadheer noqoto, hadday dab noqoto, dab waxaa waaye dareen. Marka Ilaahay ha naga caawana, Ilaahay ha noogu dambaysiyo. Waxaa la xamanhayaa dhalinyarta meel walbay joogaan, xan ayaa loo soo joodinayaa. Waxaa la dhahay qofkii hal dembi galo, qofkii wax suubiyo hal dembi ayuu leeyahay. Qofkii qof qatafana dembi badan ayuu leeyahay. Marka waxaan codsanaynaa annaga dhalinyartana wax faraan lagu soo godgodaya inaan dhinac iskaga dhigno oo arrintaas aan ka weensano. Dadweynahana waxay hubin ay ku hadleen, aniga waxaan u malayn arrintay intaasaan kusoo keenaya.